Somaliland waxa ka qabsomay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe iyo fasalada 4aad ee dugsiyada sare. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen tiro ku dhow 30,000 arday oo ka kala socda dugsiyo ay dawladdu maamusho iyo kuwa gaar loo leeyahay. Haddaba waxaanu barnaamijkan ku eegaynaa waxyaabaha sanadkan ku cusbaa imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa markii koowaad madaxweyne talada Soomaaliland haya uu furo imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhammaan ummadda Soomaaliland meel joogtaba gudaha iyo dibadda hambalyo. Waxaan baryayna maanta waxaa imtixaanka u fariisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose ee dhexe iyo ka sare oo ah dhalinyaro intaale oo cilmiga u socota oo birta noqon doona dadkii dalkan hogaamin lahaa. Imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa qayb weyn ka qaatay sanadkan dhalinyaro ka aflaxday barnaamijka shaqo qaran. Waxaa imtixaanka ka qayb galay oo ilaalinaya qolaan horey idin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyarada qaranka 1,300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo ka waa dhalinyarada birooday. Anigu dalkayga maxaa u qabtaa? Ee oranaya ariga maxaa laga qabtaa? Mushaar ma qaadanaya? Dalka horey ka shaqaynaya waa 1,300 iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eexiyo khalad iyo waxaa qaataan qarankay u dhaarteen tababar bay soo mareen. Axadka naga dhexeeya waxa weeye qaranka maxaan u qabtaa? Malhayagu maxaa laga qabtaa? Waa volunteers. Dhalinyaradu inay yihiin hawshii ugu horreysay ee intii ay tababar ka soo baxeen ay qaranka u qabtaan, sidaasaanay diyaar ugu yihiin hawl kastoo qaranku leeyahay iyo gurmad kasta inay ka qayb qaataan. Haddii gurmad aafo yimaadaan, haddii mid abaara yimaado, haddii wax kale yimaadaan, dhalinyarada shaqo qaran waxay heegan u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan iyaga oo aan dantoodu ahayn inay dhaqaale helaan, inay lacag ku qaataan. Waa dhalinyaro heegana oo wataniyiina oo dal jecel. Aad baan ugu bogaadinaynaa hawsha ay qaranka u qabteen. Guud ahaanba waxaa la joojiyey ku dhawaaqista 10 arday ee imtixaanka shahaadiga Soomaaliland ugu sarreeya ee loo yaqaano tubtanka. Waxaa la joojiyey commercialization ee tacliinta laga baaftirayo. Waxaa la ogaanay waxaa la 10 u sarreeya iskuul hebel baasha toos sarreeya. Waxaa la ogaanay iskuul waliba 6 bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 20 arday gaasgeer meel gaar geeyo macallimiin gaar u qabto oo u dhigo ilaa heer jaamacadda 11 ka arday deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma ahayn, khalad ma ahayn in 10 inaan saambu laga dhigo oo dadka lagu shahawareeriyo oo layla gaari baa la siinayaa iyo shuuridaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtaran may ahayn ardayda waxa shaqaysteen wax la soo dhisan ahayn dhici mayso inaan faqiriya ina taasi imtixaanka way sunaanayaan kalaas waa looda gelaya. Waa maxay shaqadii ugu horreysay ee qarankooda iyo bulshadoodaba ay u qabtaan dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran dhowaan ka aflaxday?
imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkan waxaa si weyn uga qayb qaatay ilaalintiisa dhalinyaro lagu tababaray barnaamijka shaqo qaran taas oo da'yarta la baray ka shaqeynta danta guud iyo in dhalinyaradu fahanto inay si mutadawacnimo ah bulshadooda ugu adeegaan iyagoo manfac badan helayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lahaa fikirka iyo hirgelinta mashruuca shaqo qaran oo bulshada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay si weyn ugu riyaaqeen dhalinyarada shaqo qaran hawshii ugu horeysay ee ay qarankooda u qabtaan ayaa noqotay inay ilaaliyaan goobaha lagu galeeyo imtixaanka shahaadiga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland si loo adkeeyo sugidda iyo cadaaladda imtixaanka agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan oo ku magac dheer muadinka wuxuu iftiiminaya dhalinyarada shaqo qaran waajibaadkii saarnaa sida ay uga soo baxeen iyo waxyaabaha lagu tababaray wax farabadan bay kusoo kordhiyeen sanadkan waxay kusoo kordhiyeen discipline akhlaaqdii iyo anshaxii goobta imtixaanka kor u qaadeen waxay kor u qaadeen amnigii goobta imtixaanka waxa kaloo ay kaga duwanaayeen qaababkii hore dhalinyaradan waa dhalinyaro ku daadhow dhalinyarada imtixaanka galaysa sidaa awgeed waxay fahmayaan waxyaalo fara badan oo qishka noocyada qishka ahaa oo iyagu garanayeen waxay xakameeyeen waxyaalahaas oo dhan ay ka xakameeyeen inuu dhaco waxaanay ahaayeen dad aan hore ugu milmayn oo kusoo milmin ama macalimiintoodii aan ahayn ama aanay dhalinyaradaas aqoonin laakiin fahmaya waxyaalaha qishka noocyadiisa oo dhan wax fara badan bay ka tareen disibliin bay soo kordhiyeen waxay soo kordhiyeen niyad wanaag iyo dadaal iyo karti ayay kusoo kordhiyeen imtixaanka qaadistiisii aada baray ugu mahadsan yihiin inay ka wada qayb galeen gobollada dalka oo dhan wasaaradda waxbarashadana waan ku bogaadinaynaa inay hawshaan naga aqbashay oo ay u ogolaatay dhalinyaradaasu inay ka qayb qaataan waxay tusaale u noqdeen dhalinyaradii gedahooda ahayd ama facooda ahayd oo ay tusaale ugu yihiin dhinaca waxqabadka iyo waxaanay aaminsan yihiin maxaa dalku waajib igu leeyahay waxaan anigu helayaa way ka koreen dhalinyaradaasu waxay ka koreen gobolaysi waxay ka koreen qabyaalad waxay ka koreen kooxaysi wax kasta oo iina oo mujtamacaynu lahaa dhalinyaradaasu way ka koreen waanu haweynahay bulshada Soomaalilandna way ku dhaadanaysaa dhalinyarada shaqo qaran cid kasta oo Soomaaliland gudaha dibadba way ku faraxsan yihiin dhalinyarada shaqo qaran iyo howlaha ay qabanayaan annaguna waan la qabnaa waanaanu ku hambalyeynaynaa hawsha ay qaranka u qabanayaan waxaanu booqannay wakhtiyo kala duwan goobo kala gedisan si aan ugu kuurgalno doorka dhalinyarada shaqo qaran ay ku leeyihiin habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarada aanu la kulannay ayaa nooga warramay kaalintooda shaqo iyo sida ay u gudanayaan waajibaadkii loo igmaday runaantiijawigu ka duwanaanaya korinkii hore ardaydan waa arday aqoon leh waa arday tababar lasoo baray la baray wadaniyadu waxay tahay la baray wadankooda si ugu faahin lahayn wadaniyada lasoo baray dib ay ugu celin lahaayeen alxamdulilah taas baan kaga duwan horta qolooyinkii hore inkastoo macalimiin haya iyaga laftirkooda ay aqoon lahaayeen hadda xagga ilaalada noqoto ilaalada waxaan malaynayaa horta sidii ay ahayd ee xaq u ahaa iyo wixii la baray unaan ardada kula dhaqmayno cadaaladdu ay shaqayn doonto insha allah aa shaqo kastoo noo diro u qalinku noo diro diyaar baan u nahay wadankeegiina nafsiyada dhiggeega urna diyaar baan u nahay ruuxaantii qaabkan wuxuu wadno iyo qaabka itixaan u socdaan waa qaab aad iyo aad u wanaagsan ruuxaantii maanta xaggan waxaan hambali iyo bogaandi ku dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta noo suurtageliyey inuu barnaamijka abuuro shaqo qaran oo ah barnaamij aad u wanaagsan oo daafaad duliga caalamka aad looga isticmaalo run ahaantii waxaan nahay madaxweyne ciddu maanta ku faanay waxaanu nahay rool modelkii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu nahay kuwa wax ka bedeli doona waxaana kuwa hagaajin doona ka shaqo qaran ahaan waxaanu ku haynaa shaqo weyn halkan
waxa ka socda hab fiican si fiican ayay ilaaladu u socotaa ardaydu si fiican ayay imtixaanka ugu jiraan alxamdulillaah wax kasta si fiican ayay u socdaan anagana hawsheeda waan gudaneynaa ka qaran ahaan waxyaabihii nala soo baray cadaaladdu ugu horeysay ayaan maanta halkan ka wadnaa alxamdulillaah hadda ka hor maan dareensanayn waxa ay leedahay dowladdu ama waxa uu publicu leeyahay waddanku leeyahay sida agabka iskuulka waxa laga markaa iskuulka dhigina iskuulka ku boodboodi jiray ku ciyaari jiray laakiin hadda waxaan dareemaya wax taa ka duwan oo ah inaan ahay qof qarankiisa dalkiisa iyo dadkiisaba jecel inaan ahay qof la baray waddaniyad inaan ahay qof daraansan waxaanu daraansanayn ka ila midka ah ee aan fursad uga helin inuu nidaamkan helo marka anigu dareenkaygu aada buu sareeyaa waxaana daraansanay inay mas-uuliyad aada u weyn ay saaran tahay iminka runtii barnaamijka dhallinyarada shaqo qaran dhalkeedii wuxuu ka muuqdaa dhammaan goobaha jamhuuriyadda soomaaliland ee uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah si mugle ayay uga qayb qaadanayaan macalimiinta ayay xoogga la saarayaan sidii looga hortegi lahaa inay qish iyo waxaas ay ka dhacaan run ahaantii waxaanu ku dadaalaynaa haddaanu nahay dhallinyarada shaqo qaran maadaama aanu nahay dad qarankani ku soo tabcay aanu nahay dad aan ku iman qabiil iyo qaraabakiil wasiir keenin xildhibaan keenin odayna keenin ninkastaba qalinkiisa ku soo baxay inaanu annaguna dalka ugu adeegno si cadaalada imtixaanka waxaanu ilaalinaynaa si cadaalada qofna ma jeclin inuu wixii uu soo akhristay mid wax soo akhristay iyo mid kale inay isku mid noqdaan waxay u garsoorayaan kumanaanka arday ee ka qaybgelaya imtixaankaas in aanay malkakaasi ka dhicin wax cadaalad darra madaxweynaha qarankana aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa annaguna waxaan nahay muwaadiniin xaq loogu leeyahay inaanu tacabkii aanu dalkan kulahayn ay ceshaan sidaa darteed annagu diyaar baanu markasta u nahay wax kasta oo qaranka ran looga baahdo inaanu isku garab taagno bulshadayadana aanu uga adeegno si cadaalada oo aanu ilaalino midnimada jamhuuriyadda soomaaliland waayo waxaanu ka kooban nahay dhammaan gobollada ma nihin dad qabiil isku raacay waxaanu nahay dad qarannimada isku raacay waxaanu nahay shaqo qaran waxaanu nahay dufcadii koowaad waxaanu nahay wax maanta imtixaanka ku cusub ardaydu iyay wax badan oo walaaca naga qaadin waxaanu si cadaalad aan u shaqaynayna waxaanu doonaynaa qishkii iyo waxyaabihii hoosoostaa ee socon jiray inaanu meesha ka suulino wasaaraddaana soo aamintay madaxweynahana meesha gareeyay si gaar anagu waxaan u faraxsanahay maanta madaxweyne wuxuu ka soo qayb galay dugsigii aanu anagu ku qornayn dhammaan shaqo qaran oo dhan wuxuu u sheegay inuu yahay dad barowdh ku faanayo wuxuu u sheegay inuu dad ay u aaminsan yahay aaminaadda inaanu ka soo baxnaanu rajaynaynaa dhammaantayo dad midaysan baanu nahay wallahi imtixaanka runtii aad baan uga qayb qaadanaynaa aad baan u ilaalinaynaa cilmigiina lasoo baray tababarkii dana lasoo siiyey waayo aragnimadii iyo khabiirnimada aan u leenahay ayaanu kaga qayb qaadanaynaa saa daraaddeed wallaahi imtixaanka si fiican buu socdaa alxamdulilah wax balaayay ma aragno si wanaagsan oonu qayb qaadanaynaa qarankayaga iyo dalkaygana aanu shaqaynaynaa haddii alla ka dhigo markii aanu tagnay annagu xerada daraweyne waxaanu isbaranay somalilandaan yareedeedii minbari ilaa iyo min galbeed dadkaana ninka asxaabta iyada iskugu jecelnahay waa ku imikaan daraweyne isku soo baranay oon habeeya maalinba soo wada hadalno oo asxaabtaydii hore hargeysaan isku naqaanay iyaga iminka iga xisa badan gobol kastan taga iminkana qarib kuma noqonayo gobol walba asxaab baan ku leeyahay iminka maadaama uu qarankan waxna soo baray annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan noqonno ardaydii u adeegta qarankeeda oo weliba si habsami leh ugu adeegta qarankeeda annagu waxaanu rajaynaynaa inaan annaga u duceynna ardaydana sidii qaranku waajibaadkiisu ahaa oo daacadnimo leh oo hawlkarnimo leh oo ay ku jirto ay ka muuqato adkaysi iyo wadaninimo inaan ugu adeegno qarankayga maadaama ay tahay shaqadii koowaad aan u qabano qarankayga waxaan aad ugu mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo ay ka mid ahayd waxqabadyadiisa ugu waaweynaa inuu dhallinyaro oo aqoonyahanaa usoo saaro waddanka waxaanu rajaynaynaa inaan waddanka wax badan aanu ka bedelno barnaamij aada iyo aada annaga iyo qorada naga dambaysaba dhiirigelin nooca kaasoonu aada ugu faraxsannahay inaanan ku imanayn maxaa la yidhahdaa qabiil aanu ku nimidnay qalin dad waxaan kuhi cadaalad ku yimid aanu nahay dad cadaalad waxaan kuhi lagu horumariyay aanu nahay dad wadaniyadii iyo nidaamkii waddanka la baray aanu nahay markii hore oo inaga dadnayd howlaha waddanka ka jira iminka aanu baranay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ismaan lahayn anu halkan oo kale waad soo gaadhaysaa laakiin alxamdulillah rabbilcaalamiin waan soo gaadhay aad baan ugu faraxsanahay si fiican baa wax naloo baray si cadaaladaa meesha naloo keenay imtixaan cadaaladana laga qaaday cadaalad baan ku soo galnay alxamdulillah rabbilcaalamiin aad baan ugu faraxsanahay waxaan doonaynaa inaan imtixaanka ilaalino ilaalada guud waxaan noo mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo fikirka ka dambeeyey waxaan leenahay dhammaan guul qaranka guul waxaan u rajaynaynaa shaqo qaran oo guulaysata iyo qaranka oo guulaysta iyo hamigii madaxweynaha horumooba oo siduu doonayay iyo si ka weynba aanu u samayno waxaan u soconnaa waajibaadkii naloo soo igmaday anagu adduyama doonana laakiin waxaan ku sugana goobtii
waxaanu ilaalinaynaa imtixaanka qaranka waxaanu jecel lahay siistamka soo socday qishkiyo formashka hore inaan bedelo tacab badan baana galay hantidii qarankaanu nahay aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaadano waxaanu gacanta ku haynaa waajibaadkii tanan ugu dalaynaana waa waajibaadka qaranku leeyahay aad baan ugu faraxsanay aad baan soo dhaweynayaa waxaanu leenahay cadaalad iyo sinaan insha Allah. waxaa si weyn isku bedelay hannaanka ilaalada imtixaanka qaranka si xilkasnimo iyo qarannimo leh ayay dhalinyarada shaqo qaran noo caawiyeen waxaanu garowsanay in da'yarta lagu tababaray nidaam ku dhisan cadaalad qarannimo iyo dhowrista sharciga hadalladan waxaa noo sheegay maamulka gacanta ku hayay goobaha imtixaanku ka dhacay mar aanu la kulanay kana soo galay halkaasay fadhiisteen oo nimay soo boobin halkaan u doonaa ma oranay hadlin way nidaamsiin dadkan ee wiliya gabadha ma hadlayaan kala dad inta wax buuq meel ka saar lixdii laba qofir ku yadaa meesha loo wareeyay Soomaaliland hadalkeedu waa taqaan marka number 1 dad daacada dalku u baahan yahay iyaguna dalka u baahan in la niyadjabiyo la moorsiyo la baahnay in wax la qabto meelaha oo xisaab lagu qoro ayay u baahan yihiin dadkan hadii marba 1500 oo qura taagteena marka la eegayo 1500 oo qura hadii sanadood la taabaro Soomaaliland oo dhami marka discipline-ka law and order waxay gaalada ku tiraahdo ku shaqeynta xeerka ayay markaa wada baraynaa dad oo nidaamsan wada jahaysan aan ku khalkhalin meeshii soo taag wadan jacayl iyagoo jahaysan wadankii soo marnaba ku dhagin umadana su'aal ugu noqonay oo lagu dayan karo runtii ardaydaas waa arday si fiican loo soo carbiyay oo waxyaabo badan oo sanadkii hore aanu deey macallimiinta kale aanu kala kulmi jirnay ama dhibaatooyina sanadkan baahiyi waa naga dabooleen si fiican baana shaqada nagu wadaan waxaan ay u badanyeen tiimo isugu jira gabdho iyo inanba ama wiilasa la yaqaano waxaan kaga reysanay day qishki badnaa jiitinki badnaa ardayda ay macallimiinta ka faa'iideysan jireen wallahi waxaan leenahay alxamdulillah rabbil caalamiin maanta waxa daboolan baahi qaranka u baahnaa oo la tabay muddo badan marka maanta si fiican bay noo shaqeynayaan wax dhibaato kale ma kulmin oo rag akhlaaq leh oo habla akhlaaq leh waa nimcay ilaahay laga helay xaqiisa waxa weeye dhalinyaro aad u akhlaaq badan oo soo tababarto muwaadiniina ayaa noo timi waxaan noo yimid 26 dhalinyaro oo rag iyo dumar ba ah marka maasha Allah walaahi dhalinyarada waan ku nasanay sida imtixaanka uu ilaalinayaan qiimaha ay leeyeen sharafta ay leeyeen wixii xagga wasaaradda waxbarasho ahaan ka dhinna ee annaguna aanu ku kordhinaynaa isla onda sport baan ku tababarnay maalintii koowaad imka waad maleen meesid macallimiinteedii ilaa heer yihiin ba way warag aqoonyahanaa mar walba wixii loo sheego sidooda u qaadanayo muwaadiniina dhalinyaro aad iyo aad u fiican weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrinkan inoo fikiray aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna wuxuu ku soo kordhay waa macallin ku soo kordhay aqoonyahan waliba ku soo kordhay iskuulada san laakiin meesha taala waxa weeye waa mid aynaan u baranno ardaygeena waxaad moodaa in qishka lagu barbaariyay ardaygu wuxuu jecel yahay inuu iska qisho tirada faraha badan leenu 20 ka arday dul dhignay waxay ku keentay xogaa yar saasaba ay ku keentay haddana dib loo joojin maayo oo kan loo dagaalamayna waxa weeye waa qishka marka mar hadday qishka anaga nala suuliyeen waa waxa weeye waan ku amaanayaa dawladda iyo iyagaba sanadkani waxa uu ahaa mid qiimo badan marka loo eego arrimaha imtixaanka waxaana kor loo qaaday hannaanka sugidda imtixaanaadka tallaabadan waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyarada xilkaska ah ee shaqo qaran ka aflaxday anigu ku bogaadinaya dadaalkii ay muujiyeen ardayda shaqo qaran waxay galeen kaalin aad iyo aad iyo aad u muhiima runtii waananu ku deersanay ka xafiis imtixaan ahaan waxayna noo qabteen kaalin weligiiba runtii naga dhinnayd waxa weeye waxay isku darsadeen inay waqtiga dhowraan oo si degdega goobihi loogu qoray in weliba xaadir ku ahaado iyo inay si daacadnimo ku jirto oo fortunaani ku jirto ay runtii u heeyeen oo ay u heegan ugu ahaadaan mana kala lahayn wiilal iyo gabdho goob kasta intii joogtay supervisor isku reportkiina siiyeen waa la mahdiyey bimacna alkelima waxaanan ku tala bixin lahayn oo madaxweynaha qaranka iyo ummadda soomaaliyeed uu sheegaya in innamadaas si gaar ah in isha loogu hayo runtii annagana waa sidaanu u baranay dib nalagaba kari maayo waxba ka baqaya qaranka inaan isku qabsano sanad walba waa nuu baahan doona haddii hawlo kale soo baxaan inaan annaguna waqtiga imtixaanaadka meel kasta u joogaan u yeelanno ayaan runtii ku tala jirnaa waanu mahadinay waxaana noo galay liiska imtixaanaadka sanadkanna waaba ka deganeyda waxaad ka garan kartaa waxaan oran karaa waa iyagii nasiibkood
يعني سنة كان وصلنا كن نوجو ربشر دايرة امتحانات كمرك ليرة أنا قرا ما نحكي لنا كلاس وربا أنت يا حايا هنتي ونلاشقيني يجون سفي على وروح بدل بروح بدل بين ولاشقيين أدبر لقوا حبليين يا مولى وتشعين هودا ومريه حبليه فربنا فربنا